taageerayaal cududiyo miisaanku lahaa xisbiga xaalkaga kulmiye ayaa galabnimadii shalay ahayd si ramsiya uga soo digaruugtay xisbigaasi islamarkaasina si ramsiya ugu biiray xisbiga mucaaridka ee wadani waxaana munaasabad si heysalaa loo soo agaasimay loogu qabtay magaalo ganacseedka ku taalla xuduudda u dhexaysa somaliland iyo etoobiya ee togwo jaale waxaana munaasabaddaasi soo dhoweynta ahayd taageerayaasha kala qayb galay xildhibaan mahdi maxamed xaashi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmadani gebiilay iyo guddoomiyaha ee gobolkani gebiilay waxaana munaasabaddaasi ugu horreyn ka hadlay taageerayaashan iyo ka soo digaruugtay xisbiga kulmiye isla markaasina ku soo biiray xisbiga mucaaridka wadani waxaana hadalladoodii ka mid ahaa ta dhalinyarta beelweynta agisho waxaan halkan ka qoda waxaan ka cadaynayaa in aan mar kastaba garab taagan nahay xisbiga wadani annaga madaxdayada iyo xildhibaanadayadaba halka aynoo idhaahdaan raaca aan la garab gelayno mar kastana aanu garabkooda taagan nahay inaana idhaahdaanna aanu ku dhaqaaqayno waxaan loo baahan yahay dhalinyar ahaan in mowqufka aynu ku taageernay xildhibaan mahdi maxamed xaashi iyo madaxda xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi eero inaynu ka dhabayno aynu ugu yeerayno farteedna soo saasi balan loomaaha guusha ayaa inoo ballanaa wajaale waxaa lagu yaqaanaa inay ka ilbaxsan tahay somalilanta kale inaanu taageerno mahdi maxamed xaashi gabagabada munaasabaddaasina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan mahdi maxamed xaashi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadan ee gobolkani gebiilay oo si ballaadhan soo dhoweeyey taageerayaasha mugga iyo miisaan kale ku soo biiray xisbiga mucaaridka ee wadani inta ayaan ka badanba qabiil oo keliya uma dhisnee cid wala oo kasta oo xisbiga soo gelaya maanta waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay oo aan qayradayda aan la soo koobi karin maadaama xalkii maanta danta u ahaa ee aan u soo arkay meesha iyo reer jaalada inay maanta ila qaateen oo intii ugu dambaysayna guuleed cali ibraahim ilkacase saab tv degmada togwo jaare